بسم الله الرحمن الرحيم ملك استوى تشوكتامبا غودهان شعبك الصوماليه دوحان ليا هاي سو دواده ملائقنا هايدين سلامتو سيدا انو ودوكسونا هاي مدو لبسنا اما كدواد مدو لبسنا ايا واحا لغو سو تشيري اسكدبا وريك ايا چاها ورير سياسادات ايا مد امني ايا وريبا مد دقالي او غودهان با شعبك الصوماليه رقاديه غارهان jamhuuriyad dhexorta ahayd ee dalka Soomaaliya kadib hoggaankii maxamed abdullahi farmaajo iyo tiimkiisa waxana dad badan oo Soomaaliyeed oo awal hore ka dhursugayay ama wax badan oo wanaaga ka rajaynayay ee maamulkaasi ay noqdeen kuwa qoostay kadibna u soo jeestay sidii ay uga maaragtay to hor imaan lahaayeen hab dhaqanka iyo waliba ee hoggaamintii maxamed abdullahi farmaajo in badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed hadii ay ahaan lahayd siyaasiyiinta ee saraakiil ciidan iyo shacabka caadiga ah ee dhaqanka qaybo badan oo bulshada ah ayaa waxa markaas ay bilaabeen dadaalka iyo waliba isku dayadii lagu doonayay isbeddel in lagu helo hadaba sida muuqata waxa soo gabagabowbay gabi ahaanba ama ee haatan dhinac la isaga dhigay in tirkii koobaad ee dawladnimada dalka Soomaaliya udub dhaxaadka u ahaa oo ah labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya gudoomkiisi ama hoggaamintiisi arintani kuma imaanin in maaragtay to ciyaar ciyaar iyo dheeldheel iyo in loolan caadiya oo siyaasadeed sidii hore loogu bartay ee waxa ay ku timid dadaal naftaahurid ah oo xoog xeelad iyo waliba xisaabo badan la isugu geeyay kadib markii shacabku ay ciriiri galeen oo guud ahaanba dalkii oo dhan uu noqday mid iska daba iyo horwareega natiijada haatan soo baxday ee ugu dambaysa ayaana muujinaysa guusha ay ka gaadheen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiintii aragtida fog lahaa iyo bahdii saxaafadda ee mar walba garab taagnaa isbeddelkii la doonayay inuu dhaco haddaba isbeddelka marka laga hadlayo ma aha oo keliya in hebel meesha laga wareejiyo oo hebel la keeno isbeddelka waxaa la doonayaa inuu noqdo mid gebi ahaanba geeddi socodkii siyaasadeed ee horey u jiray meesha lagaga saarayo oo lagu keenayo ama lagu dalbanayo siyaasad caafimaad qabta siyaasad hufan siyaasad waasaca siyaasad u cuntami karta bulshada Soomaaliyeed meel ay doonaanba ha joogaane nuxurka aan u socda waxa uu yahay haddii aynu aragnay guusha dadaalkii muddo dheer lagu doonayay ama lagu rabay in isbeddel lagu sameeyo ma ay dhammaystiran tahay waa maya su-aasha jawaabteeda oo koobani waa maya muhiimadduna ma aha hebel hebel bedelay ama hebel heblaaye lagu bedelay ee muhiimaddu waxa ay tahay in bulshadani ay yeelato jid iyo jaho la og yahay meesha ay ka bilaabanayaan iyo meesha ay ku dhammaanayaan waxaan taa uga socdaa hoggaaminta baarlamaanka labadiisa aqal in ay jeexaan khad siyaasadeed oo sal ballaadhan oo lagu ballaadhinayo ama lagu weynaynayo saaxada siyaasadeed ee dalka si siyaasaddaasi waasaca laga dhigay ama la ballaadhiyey ay uga soo baxaan siyaasiyiin la fahmi karo aragtidooda siyaasadeed iyo halka ay u socdaan siyaasiyiin la fahmi karo waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan siyaasiyiin aan noqonin danley siyaasadeed oo kolba meesha iyaga ay masaalixdu ugu jirto oo keliya uga dhiga bulshada meesha dalka iyo dadka u wanaagsan waxaa marka muhiima gudoonka baarlamaanka labadiisa aqal way og yihiin way ka dharagsan yihiin waxay ahaayeen daljoog dalkani wixii uu soo maray maraaxishii kala duwanayd ee uu soo maray meelihii adkaa ee lagala soo dabaashay wixii dhib iyo hagardaamo iyo isku dayo dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda lagu sameynayay waxaa marka muhiima
إن أركتيدا هاد وحي كدم بيا لقادان أي أي نقط أركتي موچيني سلاحانشو أركتي ودا تشي أركتي ملكيلة دل إيا دد سوماليات أو هقامين تودو أي كتر چوميسو مهمة دا وحا ويان مركا إن تلادا لغا قيب جليو دد كمودان ما أها بلشادا أو دان إن أي كودا تليان آياها أمدا لكن مهمة دو وحا أي تهي دد كمودان يا كمدا مركا وحا كمدا سياسيين تهال دوركا وحا كمدا أقوياهن كهال دوركا إيان أركتدو دو دين عكار الرين وحا كمدا علماء أو دينكا وحا كمدا قنع ستدا وحا كمدا أرور هذا بلشادا ريتكا garahan ururka hooyooyinka iyo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed marka la isu keeno talada ee la hufkiyo la haadiyo la meehaho ayaa waxa soo baxaya miida yaani talada teeda wanaagsan ayaa imaanaysa si marka loo gaaro hadafka iyo ujeedada la leeyahay waa in la waasiciyo dhammaanba golayaasha siyaasadda ku tartamayaasha ama مشرحين تا او دمعو كغت شرو قباشادة تلادة دالكا سوماليا دور كا اي قادان ايان وا ان او نغضو دور لاتاليناد او دينا عا سياسات دا ما اها ان لغو شقاين ايو اركتي دودا ايو ايو دونستو دا ايو ربطان كو دا ان سالكا كوها ايو قباشادة تلادة دالكا مركا لغو شرا مرحالات دان او كالي وحا لو باهن يهي ان لو اركتي اقلي ايو اندبادييو marhalad dhamaanta aynu ku jirro ee kala guurka sababtoo ah wax yar oo ka hoos baxa ama hoggaaminta maanta ka hoos baxa ayaa wax badan halayn kara wax badan oo halaysna ayaa waxa lagu hagaajin kara aragti kooban oo hal qof ka timid aqliyaduna ma aha mid adiga kugu jirta oo kaliya ee aqliga iyo aqoonta waa in la badiyaa waa in tiirarka dalka markaan leeyahay tiirarka dalka waa aqoonyahanka iyo dadka haldoorka ah ee bulshada ka dhex muuqda waa inay ku yeeshaan door muuqda ee talada dalka ee samatabixinta maanta ee ay u bilaabanayso sababtoo ah waxaan ku soo jiray sanado badan oo habheeb ah sanado badan oo halaag iyo iska daba wareeg ah sanado badan oo dadku madax iyo minjo ay isaga xidnaayeen sanado badan oo aan la garanaynin halka loo socdo sanado badan oo dadku ay kala garan laayeen sax iyo khald si marka loo helo aqliyad caafimaad qabta si loo helo talo lagu wada badbaadi karo si loo helo talo wada anfici karta dalka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waa in haldoorka doorkooda uu muuqda waa in hoggaaminta baarlamaanka ee maanta إن دلك إيهو كاة أود شرعيات إيه جيرتاهي أي سمييان دادالو إيهو لبا إسكو دايو إن مر والبا لغو ميهاها يتالادا إيهدا أو دادكا مودان إيه مر والبا سمكا تاليسكا آهي أي نقونا يان كوا قربو هودا إيه جيسو هودا كمو قانا يا هادي أدقادتان تالو إدينكا إدين غارة سورة قل ما أها إن أد كمدة دلسان ربطان كشعب كصومالية ربطان كشعب كصومالية وحو كده حجراء إسلا الشعب ك كليا إذن كنا وحاتهين هو قامي يال لدونا يو إن أي موچيان صوماليا ماشا لغا قادة يو إيا ماشا لو قادة يو مركا وحان مركا للي يهي وان مرول بچعلا هاي إن أن قدونك بارلمانك ee cusub ee maanta talada loo dhiibay in ay noqdaan kuwo garbahooda ay buuxiyaan aqoonyahanka indheergaradka iyo dadka caqliga iyo talada wanaagsan u saaxiibka waxaa jira aqoonyahan aragtidiisa ay tahay wax kale waa inaad ka fogaataan wax kasta oo keeni kara ama wax kasta oo horseedi kara إن أي تلاذو مرقعاتو إن تلاذو أي مركلا ليحاتو أقون يهانكا أن أقون تي سكوفي لين إن دير غارتكا دانها غاركا آلي أفر تشيب لياشا
dilaaliinta siyaasadeed dalleyda siyaasadeed iyo dhammaan cid kaste oo loo arki karo in iyadu aanay ka turjumi karin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed waa in ay noqdaan kuwa ay ka xidhan yihiin albaabada hoggaaminta waayo marxaladda lagu jiro ayaa ina tusaysa ama ina faraysa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyagana waxaan dhihi lahaa meel kasta way joogaanba gudaha iyo dibadda waynu aragnay hoggaan qalloocda ama tala xumo maaragtaayto in hoggaamineed waxa ay dad iyo dal dhexal siiso iyo meesha ay gaadho waynu aragnay wax badan oo aynu rajaynaynay oo sidii la doonayay aan noqonin sidaasi daraaddeed waxaan leeyahay kow waa in hab macquula oo miisaaman loo soo dhaweeyo isbeddelka waa midda koowaad sababtoo ah haddaad yacni iswada raaciso oo aad noqoto qof maxaan ku idhaahdaayto aan kala harin dee hadhow wax kalaa meeshay ka soo baxaya qofka taageeradaada lama wada siiyo mucaaradnimadaadana lagagama wada horyimaado hab dhexdhexaada oo toosin iyo talabixin ku salaysan ayaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay la garab istaagaan hoggaaminta waa in shacabka Soomaaliyeed ay soo jeediyaan talooyinka ay u arkaan inay waxgal yihiin qasab ma aha in la qaato adiga aragtidaada iyo taladaada keliya waxaa muhiima inaad soo gudbiso oo aad ku soo maaratayto dhex tuurto halka ay taladu taallo ee laga goynayo shacabka Soomaaliyeed taageero qof la wada siiyo waxa ay ina dhexal siiso waynu aragnay mucaaradad aan macno badan xambaarsanayna iyadana waxa weeyaan waxa ay ina geysiinayso iyo halka ay ina gaarsiinayso waa mid iyadana aynu wada ognahay sidaasi daraaddeed iyada oo garbaha laga gelayo hoggaanka mar walba waa inay noqoto talada shacabka Soomaaliyeed iyo aragtidooda mid ka turjumaysa habka ugu wanaagsan ee dalkan iyo dadkan lagu samata bixin karo wax allaale iyo wixii caadifada wax allaale iyo wixii horseedi kara wax uun gurac siyaasadeeda waa in ay meesha ka baxaan oo aanay noqonin kuwo maaragtaayto lagu arko goobaha talada dalku ay taallo waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed midnimada iyo wadajirka iyo soomaalinimada ayaynu meel ku gaari karaa soomaalinimadu waa waxa asalka ah ee lama taabtaanka ah taladeennana iyada ayay tahay in aan ku salayno meel kasta oo la joogo hoggaaminta oo la garab galo waa qayb ka mid ah waxqabadka wanaagsan hoggaaminta laguma garab galayo khalad laguma raacayo afkaar iyo aragti ay waxyeello ka imaanayso ee waxa lagu raacayaa lagu garab galayaa waa arrimaha kuwooda wanaagsan marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka iyo bulshoweynta qaybaheeda kala duwan mucaarad iyo muxaafadba waxaan leeyahay dalku waa dalkeennii dadkuna waa dadkeennii innaga unbaana kolba meesha aan isgeyno joogayna ama tegayna waa in horey loo dhaqaaqaa waa in horey loo dhaqaaqaa oo ay noqoto taladu mid lagu geedigelinayo isbeddel barakaysan oo alle subxaanahu watacaalana laga wada rajeeyo in isbeddelka yimidi uu noqdo mid guul badhaadhe iyo bashbash iyo weliba barkad u horseeda shacabka Soomaaliyeed waa inuuna noqonin isbeddelku mid shakhsiyaad hebel iyo hebel ah maaragtaayta ku koobnaada ee waa mid la doonayo in laga dareemo aqal kasta oo Soomaaliyeed aqal kasta oo Soomaaliyeed marka laga dareemayana waa in looga dareemo wanaag kuwii la bedelay ma aha yacni in ay dadka iyo dalka ka dhexbaxayaan dalkoodii iyo dadkoodii bay la joogaan taladooda waa loo baahan yahay ma aha in la fogeeyo ma aha in la faquuqo ma aha in la xumeeyo talada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay wax ku leeyihiin teeda wanaagsan baana laga qaadanayaa oo mar walba loo baahan yahay marka kuwa yimidna waa inaanay isu arkin in ay iyagu mudan yihiin ee ay isu arkaan inay yihiin adeegayaal dal iyo dad Soomaaliyeed isba qofka hoggaanka ahi waa inuu isu arkaa adeege ee uuna isu arkin sayid ama ka mudan dhibka jira wuxuu yahay
Soomaalidana inta badan lagu arko qofku mar allaale iyo markii xil loo dhiibo ayuu wax kasta oo bulshada yaani rabitaankeeda ahaa iyo nidaamkii iyo sharciyadii iyo wixii heshiiska lagu ahaa oo dhan uu dhabarka ka tuurayaa kadibna uu la soo baxayaa wax isaga u gaara marka waa in ay ogaadaan hoggaaminta baarlamaanka ee maanta oo ah odayaal iyo aqoonyahan iyo dad aan khayr badan ku tuhmayo in ay yihiin adeegayaal bulsho ee aysan ahayn maxaan ku idhaahdaayto sayiddo ama madax qofka madaxdu wuxuu madax ku noqdaa markuu bulshadiisa u adeego sidaas daraaddeed taageerada shacabka soomaaliyeed iyo kalsoonidooda waxaad ku kasban kartaan oo aad ku hanan kartaan waa idinka oo ka shaqeeya rabitaankooda intii aad awoodaan ma aha in wax walba hal mar aad ku wada qaban kartaan ama maalin ama saacad ama sanad laakiin muhiimadda iyo sida ay u kala horreyso ayaa ay tahay inaad u kala horumarisaan waxaan jeclahay mar kale in aan shacabka soomaaliyeed iyo guud ahaan hoggaamintooda iyo baarlamaanka labadiisa aqalba aan dhaho hambalyo guul iyo horumar ayaan idiin rajaynayaa kee xilka laga qaaday shalay buu soo hayay ka maanta hayana berri buu bannayn doonaa xilkuna waa meerto yaan xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo aargoosi iyo ku istaag marnaba meesha la keenin meesha qalbi furan wanaag soomaalinimo iyo horusocod intaa unbaa ina wada anfacaysa ka maanta joogana hadduu intaas sameeyo wuu guulaysanayaa haddii kale wuxuu noqonayaa sida kuwii shalayto intaasaan jeclahay inaan ku soo afameero barnaamijkaygan koobnaa waa galad xasan oo idin leh tan iyo is arag maqal dambe fii amaanillaah.